kulanti wacan wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan halkani waa somali american tv oo si toos idinka soo gudbinayno studiyahena ku yaala magaalada minneapolis gobolka minnesota ee ariga maragan dawadeel warasigan idinku soo fool leh ayaa waxaanu kaga hadli doonaa xaaladda dagaal ama colaadeed ee haatan ay ku sugan tahay ethoobiya wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in tigreegu ama ciidamada tigreegu inay aada ugu soo siqayaan dhinaca caasimadda oo ay doonayaan markaasi in ay qabsadaan warar kale ayaa iyaguna sheegaya in ay jirto waanwaan laga dhex wado ciidamadaasi tigreega iyo dowladda ethoobiya oo la doonayo in lagu hakiyo in halkaasi uu dagaal ka holco waxaa garabkayga midig fadhiya istuudiyaha oo aan arrintaasi ka warsanaya maxamuud nuur wardheere oo isagu hore ugu soo shaqeeyey aqalka sare ee dalkan maraykanka amaba u s senatka wardheere waxa uu la soo shaqeeyey senatarka lagu magacaabo noom colman oo laga soo dooran jiray markaasi isla gobolkan minnesota colman waxa uu ka mid ahaa guddiga arrimaha dibadda ee senatka maraykanka wardheerena waxa uu fursad u helay markaasi in uu la kulmo dad siyaasadda adduunka saameyn weyn ku leh waxaana uu aada ula socdaa siyaasadda arrimaha dibadda ee dalkan maraykanka marka horese aan studiyahena ku soo dhaweeyo maxamuud nuur wardheere soo dhawo marka hore cali waa dhowahay waayahay waad mahadsan tahay bal horta marka hore noo dulmar xaaladda ay haatan ku sugan tahay ethoobiya cali ethoobiya intaanan ka hadlin horta aan kuu mahad celiyo adiga somali american t v ilaah baa mahadlina horta minnesota uu yahay gurigaagii lixda soomaaliyeed minnesota inaad maarataa aad stationkaaga halkaan inuu yahay de kaftanka siyaasadda lagugu bartay marka kaftanka hadde siyaasaddana laguma heshiiyo waa dagaalay waxbay gashaa laakiin kaftan keliya kuma ekida community wax badan baa tartaa dad kale maqan baad isla heshaa dad fiican oo xoog fiican baad gaarsiisaa communitiga dad xoog ogaal ah oo fiicanna waad soo wareysataa sida hadda sheekhii ugu dambeeyey oo magaciisa ii sheeg sheekh daaci cabdiraxmaan bashiir sheekh cabdiraxmaan bashiir waa dadka kooxda anani isku tiriya waayo qowmiyadda soomaaliyeed aaminsan oo qabiilka xoroobiyeen oo shanta soomaaliyeed xuduudadan isticmaarka aan aaminsanayn oo jecel in shanta soomaaliyeed inkastoo aniga hadda minnesota aan ku daro lix ka dhigo laakiin dad culusna ku adee waa ku endorsen sheekh daahir aweysna waaku arkay xasan daahir aweys isagoo hadda ku hambaliyay kula ku soo qaadayna waa arkayo ninkaas nin culus waay nin sahlan marka meel fiican baad maraysaa important baa tahay su-aasha usoo noqdo su-aasha ethoobiya maanta haddee dadka soomaalida o dhan meel kastoo joogaan aada bay u dhegeysanayaan laba qodobba waa marka kuwaad ah dad gobol weyn oo soomaali qeyb weyn oo naga mid ahbaa ethoobiya ka tirsan tan labaadna sida kale wayna saameysaa marka aada baa loogu dhegataagay xaaladda waa cakiran tahay ethoobiya last few days dhinacna maalmihii u dambeeyay dhinacna uma dhicin xaaladeeda waxaa waaye jabhadii tigreega waxay labadii magaalo waaweyna ay qabsatay oo ilaa iyo hadda in ku dhow 400 kilometer bay weli joogaan laba heshiis wax bilowdayna mala dagaal dhacayo waaweynna ma jiro hadda warar badan oo anigana ma jecli inaan waxaan la hubarjo dad badaa jira warar iska sheegsheeganayo oo jabhada oromo iyo adduunyo kale oo leh waxaan soo gaarnay waa usoo dhowaanay aad sababo iyo 40 kilometer aan soo garay gaaray waxaas wax aan sheegi karno maa waa way muuqan doontaa markii aad sababo loo soo gaaro 40 kilometer marka loo soo gaaro waa gelgelinaysaa aad sababo marka waxaas hadda maka hor dhici karno dagaalkii wuxuu ku jiraa xilli labada dhinac ay istaak yihiin waxaa socda howlo kale oo dhexdhexaadin iyo ah iyo human right violation gardar maxaa la dhahaa dhibaatooyin bini aadan baa adsaba ka socota dadka tigreega ah oo adsaba jooga waa la iska xirxiraa waa la bahdilaa cabsi bay ku nool yihiin dowladdiina dadkii bay qoryaha u qaybisay
baa u magacaabay in uu Itoobiya badbaadiyo waxaana loo magacaabay ergeyga gaarka ah ee Itoobiya odaga magaca waxaa la jiray former senator and Rudy Bashwitz dukaan weyn buu ku leeyahay Minnesota waa degan weli waa nool yahay waa 90 jir odaga marka wuxuu ku guuleystay Harare Zimbabwe inuu dowladdii markaa ka jirtay la hadlo uu soo dhameeyo meeshii u degi lahaa Mengiste Haile Mariam oo fara badan ay ka yaaleen adduunka dembiyo badan dad badan laayay isagana marka wuxuu ka shaqeynayaa isagana dambiyada laga daayo isagana wuxuu rabay in aan maxkamad iyo caalami waxba laga badbaadiyo nimankan reer galbeed hadda Mareykanka ba horyaal oo hadda ninkay rabaan bay maartaa bahashan maxkamadda caalamiga ah meelaha aadaan ninkii rabaan waa marka ninkii wuxuu qaatay dhiilkii inuu halka tago magaaladiina la badbaadiyo kuwaana soo galaan saasi 1791 kii ku badbaaday marka waxa ugu weyn wax kale ma aha hadda ninkan kaligiis ma aha dowladda Mareykanka iyo asaga erge envoy buu ahaa erge waa laak dowladda Mareykanka oo haddeertaan waxaan aaminsanahay dadka badan oo dhexdhexaadinaya oo hadda ku jiro inay badanaa asagu ugu culays weynaan doono ninka cusub hadda waxaa la dhahaa already waxaa la magacaabay dhowrka bilood uu shaqeynayay waxaa la dhahaa Jeffrey Feltman ninka la magacaabay Ohio ku dhashay ninka hadda la rabo inuu Itoobiya badbaadiyo marka ninka uu hadda har yahay waa shaqeynayaa waxaanu dhana asaga isticmaalay African Union iyo waxaan aad maqlaysid African Union asaad dhahay UN asaad dhahay partners European asaad dhahay asaga waa ninka oday u ah waxayna u badan tahay shaqo wuxuu sheegay window yar baa jira buu yiri ku soo noqnoqonaya marna lama diidin dadka mararka qaar waxa ku jira Soomaali abii uu diiday ergankii Mareykanka inuu la kulmo ma abii ma diidin inuu ergay Mareykanka la kulmo laakiin diyaar uma hadda nabadii inuu qaato waxa ay rabaan hadda awood buu rabaa iyagana waxay leeyihiin miis la hor fariista Itoobiyaan ma maras meel inta miis la soo wada hor fariisto waa in la kala adkaada baa yaa xaalka ku jira waan baa ha warnero imsa jir baa la badbaadiyay Itoobiya aan waa arrin yaab leh Itoobiya horta arrin baa rabaa maanta in halkan ka weydiiyo bal culimada Soomaaliyeed aqoonta in wax nooga ka yiraahdaan habashida waxaan waa isleeyihiin Tigray iyo Amhaare iyo waxaan waa isku dad bay ahaayeen asxaabadii ugu horeysay Nabi Maxamed markii meel ay galeen waayeen qaxootigi Nabigu wuxuu yiri salaam halkaas aada habashida bal waalidku mad boqor idin ma boqor caadila waalidku aad ku magangelaysaana u qaxa Nabi Maxamed sallallahu alayhi wasallam baa u tilmaamay inay asxaabadii ugu horeysay qaxootiga halkaas tagaa imaadeen marka waa nimaadeen waana ku barbaareen waa ku ladnaadeen waa ku nabadgelyay waa ku heleen arrin yaab leh marka Nabiga sallallahu alayhi wasallam saasuu isaga ku taliyay ayagana waa yeeleen marka waxa yaab leh ma ducadii baa waxaan rabaa su'aasha inaan weydiiyo ma ducadii baa wali u shaqeynaysaa nimankan mise ducadii expiration ay lahayd sababtoo ah mar alla markay Itoobiya liidato waa loo soo gurmadaa ilaah amarkiis waxba u yimaada shimir bala soo diray ha hadda amarka ku tiri inta goor aan xusuusto Ahmed Guri Imaam Ahmed Guri oo dad badan ku heystaan Soomaali waa laakiin magac muslim buu ku dagaalay meesha horta 500 oo sano dagaal diin ah ka socday ilaa hadda wali lug bay ku leedahay dagaalada ka socda Ahmed Guri laakiin magac Soomaali kuma dagaaleen magac Islaam buu ku dagaalay markaas wuxuu ahaa ninka ka adkaaday oo wada qabsaday Itoobiya dhan ilaa Tigray dhulka boqorkii ugu dambeeyay ka ceyriyay meesha oo wada qabsaday Portuguese oo markaas ahaa waqtigaad garanaysa adduunka xilligii waxay ahayd Cusmaaniyiinta sii tabar yaraanaysay Yurubtan kalena Faransiis iyo Mareykan ilmo xoogaysan Spain iyo Portugal ayaa reer galbeedka usoo baxay labadaas baa adduunka kala qaybsan marka Portuguese baa ciidan usoo diray Itoobiya badu kab qabto Axmed Guri Imaam Axmed marka kuwii koowaad waa u jebiyey ciidanka koowaad oo Portuguese ka yimid oo islahaa Axmed Guri marta cagta hal maalin baad marinaysaan uu jebiyey laakiin sanadkaas waxay 1542 sanad kadib haddana waxaa loo soo gurmaday ciidan kale oo marta Portuguese ah markaas lagu jebiyey Axmed Guri halkaas
مركوا مركز سوالا بقرما كون سقال بقول لحدي كون سقال بقول إيه صدني لحدي توبي وحاقب صدق الكحول وين أوروبا وأكوزو دولي تريانية ودين عن سوم كفرت سوماليا نوهيستي إرتريا نوهيستي لابد من بقيمت أو نين اللي رادو بنيتو موسوليني ونين سترونج مان أها دقا آد ياد ملترقة هيلر باي مركة دنبح ورفن نقود دونان نين كاس باو حولي متعيدا يهوب آد عسروه كونا قوان صدينو إتوبيا قبصدو ديدين أوروكي واقع جري الليج أوف نيشن أورو يارو تعبانا جري يونايتريش كوري إنو سان أورو كاس لقيستو أوروكا وحيرادين دلال قيام لسكسو دورين مركا دل دل حر دل خيو أوركاس ودي لي وسود لي كيميكو استعمالوا لي بعد سبب وقف صدي إتوبيا لون وقف صدي حل ثلاثة أمركاس هو عرري إتوبيا لون وقف صدي يا وسو هيلي نصيف كل أفر سنة كدب وار وار سنة سنة كده قال هذا بالوضي إنجليز كي با وسو هيلي أو كساري تريانجي كحري مركاس نوالو سو قربدي aan markay ugu dambeysay oo aan rabeen inaan hadda soo qaato waa 1978 anaga goobjoobka u ahayn ciidamada Soomaaliya way ku xogweynayeen ciidamada Ethiopia waa of course markii hore lixdankii anaga xornimo qaadanay dagaalkii koowaad markay ku soo qaadeen loo yaacday meelahaas way inaga xog banaayeen oo dawladda markaa sanad dirtay laakiin dawladda Soomaalida inkastoo ay xal raadiyeen dad badan waxaan rabaa historiga inay ogaadaan dadka Soomaalida ee dhalinyarada yar yar waliba ogaadaan laga soo bilaabo madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee Adan Cade ilaa iyo prime ministerradii Egaal iyo maxaan ku dhahaa Cabdirashiid Ashar Maal ka madaxweynaha Xamse Abdir kun 900 ilaa iyo kun 977 ilaa 74 bigisti xeel salaasa la bariyay oo la walaalow waxa marka Soomaalidu xoog wax ku maraadin maslax ay ku raadinaysaa walaalow marta xoog marka xeel salaasa waday iyo doqonimada iyo aqal garasho la'aantaba marka markii dambe bay dawladda Soomaalida adkaysan weeyday in kula facad ka xoog weyntahay inaad barbard dagaalkan xoog kuma gal dawladda Soomaaliya jabhada lagu galay laakiin xoog ay ku gali lahayd 7 days ay ku qaban lahayd ciidamada Soomaaliya u diyaarsanaayeen adso marka 1978 kii dagaalkii jabhada lagu galay barka hore jabhadii wax daray dhigtay dawlad jabhadii laakiin jabhadii kaliya ku filay laakiin raashii waxa soo galay iyo China waad mal socod waxaan u jeedaa China yana dhihin Cuba waad la socotaa 30,000 ilaa 40,000 oo ciidan buu soo daad gureeyay Soviet Union aan markaan u soo heeliyay 1978 kii sidoo ugu soo heeliyay markaa xeer ku sheegay 1 billion kharash uu markii ba dhigay hawada Suudaan way xiratay hubkii uu soo daldalay dalalka warso ka tirsan oo dhan amar buu siiyay in loo gurmado Jarmalka bari xataa Yemen iyo marta Libya ka mid ah qabaad marka ciidamada Soomaalida markaas waxa soo jabiyay warso iyo Raashiya 1978 markaas ay ugu dambeysay aan xusuustaa markaan waa la badbaadiyay maba Ethiopia maba isdifaaci karaan way ogeyn ayagoo taariikhdu ma la qariyo haddaan Soomaaliya laga badbaadinin waa la qabsan lahaa 91 kiina waa kan hadda ka hadalnayo haddii dawladda Mareykanka badbaadisay US envoy gas ergigaas reer Minnesota ah baa badbaadiyay hadda markaan su'aashu waxa noqonaysa horreeda haddii inta soo jeer la badbaadiyay Ethiopia oo loo soo gurmaday Soomaaliya oo dagaal sokeeyo ka dhacay 1991 ilaa hadda looma gurmin gartay waa maxay sababta horta waa kugu raacsanahay looma gurmin dadba waxay u haystaan African Union loo soo diray inay gurmatay taas ma aha nimankan meesha fadhiyo oo African Union la yiraahdo shabaab iyo argagixis wax kale loo soo diray looma soo dirin inay Soomaaliya wax u qabtaan badbaadiya marka taa horta aan garan lacagta ugu badan oo adduunka lagu cunay la dagaalanka argagixisada Soomaaliya lagu cunay maba aha xataa Afghanistan iyo Iraq Nairobi aan badanaa lacagta lagu cunay iyo sababo Minnesota gobolada Mareykanka lacagta ugu badan oo argagixisa la dirarka konta gobolada Mareykanka Minnesota aan lagu cunay Soomaalida magacaad aan lagu cunay marka anaga nolosha soo gurman waxaan se ku sheegayaa in aan nolosha soo gurmin dadka Soomaalida xataa la yaab kuma aha way filay in aan nolosha soo gurmin saaxiibo hore uma lahayn in aan nolosha soo gurmado baysan filaneyn hal tusaale dhib kale way dhacday
markii ay dowladda Soomaaliya dhacaysay 1990 adduunka wuxuu ku duulayay Ciraaq nalamaba ogeynba abaabul weyn oo Mareykanka Sacuudiga Masar ee Sacuuday waan xusuustaa hal mar xataa lama marka taasna adduunka dhan attention-kiisa waxay ku jeedeen maartaa aan halkaas hal mar baan dhigi karaa xogaa waan la soo gurmaday waa markii dadkii baab aan abaarta madaxweynaha hore Bush uu diray ciidan gargaar oo beedhaba iyo dadkii badan ku dhamaanayay taasna abaarta laga badbaadin laakiin Soomaaliya colaad in dowlad loo dhiso ama la garab istaago ama nabadgelyadeeda boqolkii boqol laga shaqeeyo weligeed looma imaan ayagan shacabiga Soomaalida waa ogyihiin adduunkana waa ogyahay looma soo gurman laakiin waa annaga annaga isku filanaan karna Soomaali haddaana heshiin karna isku filnaan karna without ina la badbaadiyo fiiri Itoobiya waa 89 qowmiyadood waaye oo 89 luqadood ku hadlaa baa la yidhi annaga ka waran haddana way saystaa ha way inagoo barnaamijka soo gabagabayn doonaa aan ku weydiiyey su-aasha maxaad u soo jeedin lahayd talo maamulka Soomaalida ee D D S iyo Soomaaliweynba ama Soomaalida shalay waxaan dhageystay madaxweyne Cagjar jigjiga waraysi uu siiyay think BBC uu siiyay umaleynaya aad baanan uga helay wax kale maahane waxaan ka walwal qabnay in aad madaxweyne muxuu ahaa Masdafe hadatiibi wuxuu ka mid yahay xisbiga abi marka in kelmadda ah cadowga Itoobiya ay leedahay waa Tigray cadowga Itoobiya ay leedahay Tigray baan ugu badbaadatay dadka Soomaalidana Tigray kaliya cadow baa Tigray 30 sano dad ku hayeen laakiin 100 sano dad ku hayaa jiray marka inuu soo jeedo fahamsan yahay baa hadal qalbadiisa aan ka garanay cadowyadeeda ma dhihin Tigray kaliya cadow kasta oo damco inuu gobolka Soomaalida soo aad diyaar baa u nahay buu yiri marka horta taas waa kelmad inuu garaadkiisa ka sarreeyo Tigray kaliya cadow u ah Soomaalida waa gartay tan kale ku farxay waliba oo aan ku amaanay waxa waaye inuu yiri inuu la tashaday wax garadka this is waa xaalad kala guur ah dadka Soomaalida waxay u baahan yihiin hadda inuu dad badan lala tashado dadka aqoonta leh iyo dadka u saaxiibka wax garadka meel kasta inuu badiyo sababtoo ah wax kastaa ka dhici kara Itoobiya Itoobiya waxaa waa digsi karaayo oo daboolka inuu tuuro laga yaabo marka waxaa kula talinaa isaga koo horta inuu dadka tala badsado oo sida uu bilaabay hadda waa fiican yahay weli waxaan rabi lahaa aniga channel hoose dowladda gaar baa la kala yahay oo isticmaalka xuduudda beenbeen loo sameeyay laakiin channel hoose uu kula hadlo wax garadka jooga Jabuuti iyo Hargeysa iyo Garowe iyo Muqdisho iyo Kismaayo iyo Dhoobley iyo Qoqaan iyo Afmadow Garissa Wajeer dadka inuu hoos tala badsadaan rabaa Soomaaliya marka maxaad kula talinay Soomaaliya waxaan kula talinayaa wax kale maahan waxa ugu badan oo Itoobiya laga baqay waa laba qodob waa qaxooti iyo hub inuu kasoo galo Soomaa horta hub Soomaalida walwal kuma hayo hubka ugu badan anagaa wax haysanaa hubka waa enough hub waa yaalla already marka taa hubka walwal maaha laakiin dadka maadaama qaxooti badan soo qaxaayo dowlad weyn oo diyaar oo immigration-keeda xuduudooda xiran kartana aan haysanin laakiin waxaan kula dardaarmay hadda u sheegayaa maamulada dowladda federaalka iyo dhammaan maamulada meesha ka jira bal horta inay ka fikiraan xuduudada sidii ay bal at least inay ku heshiiyaan dhammaan from laga soo bilaabo Jubbaland South West waxaan dhahay xuduudda Itoobiya leeyihiin Hirshabeelle maxaan ku dhahaa Galmudug Puntland Soomaaliland Jabuuti bal horta meel walba waxaan rabnaa in xuduudada horta dad ay joogaan oo dadka tirakooba at least la ogaado dadka soo galay waxay yihiin kow tan labaad inay hadda sii sahmiyaan waay xerooyinka dadka qaxootiga la dejin lahaa khasma inaad magaaladaada aad dejisid qaxootiga markuu yimaado waxaa fiican inaad meel biyo leh oo aad isleedahay wada leh biyo leh oo nidaamsan oo aad kontrooli karto dadka soo galay ka baxay in wadooyin laga sii fikiro hadda waxaa laga yeenaan Itoobiya qaxin oo waxba ka dhicin laakiin khayrka wax kaama dhibee shar u toogahayo marka iyo in sidii loo xiriir lahaydaha UN-ta dadkaas qaxootiga beeli lahaa ilaa marka waa in hadda maskaxda laga sii shaqaysiiyo aan la sugin ilaa aad sababo ay qaraxdo marka intaas baa ku talinaa waxaag aad iyo aad baad mahadsan tahay maxamuud nuur oo dheere waayahay daawadayaal intaasi ayaan ku soo kobayaa warar siyaasi aan la yeeshay maxamuud nuur wardheere oo isagu sidii horeba aan ku sheegay horey uga soo shaqeeyay aqalka sare ee Mareykanka amaba US senatka
ورنيرا وحاو لسو شقي سنة تركي لغو مقا عابي جري نوم كورمان ومركاسي لغا صدو ورن جري قوبل كان من صورة وحانا او سنة تركاسي كمي ده قد ده الرماها دبدا سنة كا مرايكا ورنيرا وحاو فرصد او هالي ان او لكمو سياسة ده ادون كا ضد سياسينا او سامي وين كولي ولبا الرماها لنعا دبدا تاني يكولن كان دبا داوديال ورئيسي كانو كلا انتين دوو كلم دونا وعلي حرارة iyo maxamed nur wardheere oo idinkii tagay sida iyo nabad galiyo